kulka qayb xaqi wixii baaruud haba ay ka wakiiltahay qaybina waxay ka wakiiltay wixii saanta leedahay ama isgaarsiinaha qaybina waxay ka yeeyeen ay tahay bihi iyo munaafici kulka saddexda gool buu gabaygu ka daba tagayaa saddexda gool oo ay arrintii hooyadeen dhashay walaalheen iniga waaweynay sameeyay wax qabadkii waaweynay ee qaanigan ugu ha ibraahim sameeyay een ayuu ka daba tagayaa kulkaas goolashaas uu martay kala saarsaaraya uu leeyahay arun saan u arkayo ha uu tartan siinaya een wax kale ku dheeraan maayo xaqiiqeen waxa aan aad u daneynaya ku jira een xawayan farabadan baa ku jira kulkaan xawayan meedhada qoysaskii la dulmay ayaan idhaahdaa magacooda moqto qoysaskii la dulmay xaqayga moqto oo wax lagu oranayo dee waxana bedelo wax bedelo aadamiyo lama bedelin way joogaan dayagana waa kelmad kulli su'aasheeda ilaahay haynoo saxireey kulli ilaahay wiinu weydiin doonaa moqto waxna xusuustaa waxaan garanayaa bay dhahdeen odayada abiyaasheeni banka baaro cawsha ama banka kale maxay qol cadee ama ka kale maxay hadda gaawsha cawshu maxay sidaas oo isaa tahay kelmada akhri leen weydiinay waa kelmada odayadu garanayaa uno waa maragii leen ugu furaayay uu moqto kulkaayeen waxyaab badan ay la tageen heed bay la tageen oo midaba jiray kalaamidka soo jiidanaya ama daruurta ama xirka horitaankiisa ama arsaaqadu qoreyd oo waxaan xusuustaa odaybay ugu yiri barigi hore markuu maroodiga duceeyo cirku isla maalinta buu di jiray markaas aan ku dhig kulka ma maroodiga aad aaminaysay ma ku dhig markaas uu dhin wax kale la aaminay oo ma ahayn maroodiga in ilaahay lagu aaminahay waayo baan aamino qiyaastiisa ha waayo baan ku dhig metaangi ka weyn buu ilaahay waraabiyaa dhulka jooga buu yiri moqti ya goobay bilaani filimiga ka soo baxay moqti kulka wuxuu dhig saddex gool buu gacanka ayuu kor u taagi jiray wiilo u saa uru jiray soo dana soo dhaadhicin jiray soo kulka markaas la soo wada barnaamij jiray oo jiray maroodiga ba duceeyay garabdaar abwaan lagu boqro guul sitaan ahay garabdaar abwaan lagu boqro guul sitaan ahay inta gabaygu sheeydaan u yahay gaax dhanba maqan weligay iskuul iyo ma gelin golo talaamiid weli gacanta weed aan ku qoray aadmi muhorgeyn garta dumuqraadiga waxay gaadhay waa hore gudigii nagaasha kamida gabanadeedii geesoolayaal iyo anaa guud qarneen dhalay waxaan geel quraash ugula baxay garanba maysan waxaan geel quraash ugula baxay garanba maysane shanta guuyo loo agabaray galab la soo hooyo maroodiga gudaha weyn leh iyo gacanka foolkiisa wiil garafka buurti iyo halgari gobi iyo caartiif leh farowga danaaxiyo gumburi gar iyo xiisaan leh sariyan gooni joog iyo biciid geesku harinaayo kisi waalif kisi waalif kaymaha gardoo loogu geli waayay garanuug maraadaaqa iyo goodirkiya siiga banka cawl garmaamaysa iyo galabka ceegaaga goray qooqay jiilaal gab yiri gadi iyo xeeshiisa carawlaha guyaal hore u diday godinka Nairobi gaarodi joog deero iyo geeshash dabataaga gaashaan xidh sawgala gaashaan xidh sawgala bacayr orodka googoysa iyo gebi kabood cali kudo guuxa ka horeysa qusli gaad madhawkiya cabsida garab ku daaqaysa geed jiri sakaarada mango ay lac ka guranaysa gabashada bakaylaha gumbura gebi yar hoostiisa dhido firin gantaal iyo warbaha guudka ku hilaaban toofaar gafuurka iyo ilkaha dhacar ku goynaya qarandida dugaag loo galaday godadu jeexaysa taayir xaraar iyo gogladay buurta guradeeda iyo qalami sida gaari wacan guudka fidanaysa gabargaalka diinka oo cilmiga gooni la hadafa gabargaalka diinka oo cilmiga gooni la hadafa ku cumaale ar iyo libax galow ka eedama gabalax shabeel iyo dhurwa gudub u rooraya gurxanka iyo hariimacad hanjaba geed la kugu qaada ismali ganxiira ismaliik ganxiira iyeyey gelelefleynayo guriyo noqodka weeraha ku jara goosan ku halaabay iyo dhidir maguuraanka dumay geeska qodanaya kulli dacaw guduudana dhabara goolihii iyo xoorka golli dacaw guduudana dhabara goolihii iyo xoorka wabar guudka daaliye boqorba wabar guudka daaliye oo maxay surad gafuurkeeda dinadu xaragoysiya shibiin cidiba gaadaynin tubgalaalka naylaha gurta iyo ama hagaagaaban shurushur garaadaran caruur guunyo uga yaacda afarta wax la iskuma guntay gooni ma u joojay Allah ilaah
وأنا أقول لك أن أنا أريد أن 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 أنت واجب روح بودي كران غريفتا ما ياي ما قبل ما دقالوه انت غيري موغ هاي تو كلوغ يقول لي يهان سو قدبين ياي ما قفيني وحان قران ايان كو قدبين ياي قاوها اصيع ولا مرتدو يعني قاقحنا دبان قال لك قوشة دا متلا قيل خرمي ديسا ايا صوغر قيدا حدا ما نقول فهنسي چرچر رولي قبان قابسي ايا ميدا بلا قرقورة چیل بسته و جموری ابگری گاتر چریفوی یا ابر این تو گیت کا بحی گاد کی عواهی گاد کیو آبی استاد بان کو کورک وو اکتا یا قار گدودی گا نفله گود که کجا دوما ارکتی ده جویبیه ده آبخریس گیرسی کودی ده کروم دوبار گلافتن ک عجارو فو چوگه و آبی یا گل یا سنگرف گیس کله چی ده کوگمه حالا ده ما دگر کیو گافلان کوگو سیره يا حلق قفكم معكم جن اللجوب سو جارين سبحان الله قد عان وليال يا قوات هيسكر هي مودو إسحبال عموده حجله يا جوجش هوستيدا سبحان الله سيدي لا بل جن أي جيدا كقول دافتا هنجرار عجيدي قلوجات ترى قد مونايا طب قلوا عقر دالا يستي يا تاني يا جودادو كرحتشين ديران تحيو يا عاش بريقول خاله هذا هنا قبل عشان الهديد كجرتو مستقبل خاله هيجا هذا قرحتين ديران تحيو يا عاش بريقونة قرتوين كلا جاره صورة كلا جيي كيا حبك كيا حبك عارض هرجوم جود ككهول أقضي كرن قرية عدي كود كده جود الشيلين دينة كفرنا همر كنا فك جواي جيسو كي عواي كبدوية لحوقال كإيه قولتو إيان كقربحون لبي قيام مقلها جيل مهاريان كإنت قري عسكي انتيا دمان وحق بارية